horeysa waxaan la qabaa agaasimayaasha inaanu soo dhaweyno professoriska iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo ardada kuliyadda saxaafadda jaamacadda ummadda soomaaliyeed ee aan ku soo dhaweyno wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska annagoo aada ugu faraxsan. Sidaa uu sheegay gudoomiye ku-xigeenku, runtii waxaanu aada idinka mahadcelinaynaa inaa iskaaya bartaan oo noo keentaan asad aanu annaku leenahay oo aada noo samayseen dhallinyaro maragtay qiimo badan aqoon-yahaniina si xirfadaysan oo akademika u bartay mihnada saxaafadda u bartay inaad noo keentaan oo wasaaradda keentaan, aad iyo aad baanu idinka mahadcelinaynaa. Runtii tusaale fiican waxaad u tihiin. Haddii aad jaamacadda Soomaaliyeed tihiin oo aad kuliyadaha kalena sidaas yeeshaan, iyo haddaa annaka nagu soo hormarteen, labadaba waxaad cashar fiican iyo tusaale fiican u tihiin jaamacadaha kale ardada ka soo baxaysa oo ay tahay inay tagaan hay-adaha ay xirfadda ay baranayaan ay leeyihiin. Waan ogahay kolley cusbitaalada oo kale waan ku arkay arday jaamacadda ummadda ka timid, laakiin jaamacadaha kalena sidaas oo kale ayay muhiim ugu tahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaranaysa jaamacadaha ku jirta inay tagaan hay-adaha ay shaqo ahaan isku xirfada yihiin. Qasab ma aha inay kulligood ka helaan shaqo wasaaradda warfaafinta oo kale, laakiin waxaa qasaba meeshii laga xukumaya weeye meeshuu doonoba haka ahaato, meeshii shuruucda uu ku shaqeeya ka soo baxaysay waaye, meeshii etniga ama uu ka baranayay anshaxa saxaafadda weeye. Marka inaad jaamacadaha kalena maragtay kuliyadaha kalena sidaasoo kale had iyo jeer aada u geysaan meelaha ay practica ahaan ka qaadan karaan. Annaku wasaarad ahaan aada iyo aada baanu runtii ugu faraxnay inaad halkan noogu timaadaan. Maalinna waa idii imid, maalintiina waa la ii sheegay oo gudoomiye ku-xigeenka isaguna markaa joogay waa ii sheegay inaan boorka sare ka tirsannahay. Invitation baanu idinka sugaynaa, annaku shirkaasoo kale kama baaqaneen. Waxyaalo badan oo aanu halkan ka aragnay warbaahinta intaanu ku jirno ka aragnaan annakii agaamsiimayaashu la wadaagi lahayn boorka si ay markaa kadib implementation ugu sameeyaan oo hoos ugu daadejiyaan. Marka martiqaadka waa idinka sugaynaa, hadduu sanad leeyahay, hadduu lix bilood leeyahay, hadduu anytime uu yahay, aada annakoo ugu faraxsan ayaanu idinka sugaynaa. Runtii sida la wada sheegay, dalkeennu wuu korayaa, dowladnimadeennu way koraysaa. Waynu burburinay dalkeenna isagoo cid kasta oo Afrika ka horeeya oo ka system horeeya oo ka spirit badan oo Afrika u dooda oo qof kasta carabta wixii dulman u dooda oo qiimo badan adduunka platformiskiisa kule ayaynu duminay maamul xumo iyo ku duminay qabyaalad. 30 sano ku dhowaad ayaa idinkoo dhammi aad dhalateen, laga yaabo all of them, ayaa dalkeennuna ka burbursanaa. Dib baanu noolaynaynaa. Xafiisyadan sidaa waa ka qurxanaan jireen, waa ka caraf badnaan jireen. Istuudiyayaashaa tegaysaan sidaa way ka qurxanaan jireen, xafiisyada aad tegaysaan sidaa way ka qurxanaan jireen, ka xunnahay. Laakiin lefalka hadda dalku marayo unbay wasaaraduna maraysa, hawlo fiicanna waa ka haynaayo, reform iyo waa ka arki doontaa. Dowladda Soomaaliya aad bay maskaxdeeda ugu jirtaa inay u roonaato, anigoo hadalkii gudoomiyaha raacaya, arrimaha socialka adeega bulshada loo hayo. Sanadkan budgetka dowladda 2020 waxaa lagu daray 3 meelood keliya ka jiray: waxbarashada waxaa lagu daray lacag, caafimaadkana lacag baa lagu daray budgetkii sanadkii 2019 lahaayeen, ciidamadana lacag baa lagu daray. 3 waxaan ka ahayn lacag laguma darin. Marka midna waa amnigii, labada kalena waa meelaha social bulshada adeega loo hayo ugu waaweyn weye. Dal horumar ma gaadho haddaan waxbaranin, dadkiisu haddaan aqoon lahayn. Anigu haddaan taladayda waa la qaataayo golaha wasiiradan ku jiraa, in badanna ku soo jiray, duruufo uunbaa celinaya in la qaato. Haddiiba aniga aan go-aanka ugu dambeeya lahaan qarashka dalka oo dhan waxaan gelin lahaa waxbarashada. Waayo qofka markaan waxbaro, isnadnisisiri anigu wasaaradda warfaafinta shaqo ka siiyo meel kasto adduunku shaqo ka helay. Soomaaliduna dad dynamica oo fiican, maskax furan, entrepreneurship
maskaxiya business mind da weeye in wax la baro Soomaalida loo baahan in wax la baro amnigana loo sugo bis cadaalad ay helaan ayay u baahan marka adduunka horumaray oo dhan waxay wax ku noqdeen wax barashada ay dadkooda galiyeen marka qofku noloshiisa iyo nolosha qoyskiisa iyo nolosha Soomaaliya way iska baysaa isaga sameynaya wuxuu ka sameyn kara inuu isagu shaqo abuurto inuu aqoon leeyahay ayaa muhiim qof la aqooni waxna ma waayo mana xumaado mana gaajoodo automatic waay inuu aqoon leeyahay baa muhiim marka dawladdana muhiimadeeda way u tahay taas bay u tahay marka intii naga dhiman maanta 4 milyan hadduu budget ku yahay aniga hadda wadamada horumaray mid kamid aan bari tagay يعني هل وسارد بجت كده عشان بليون أو دولار هاي؟ أنا قاعد أسأل هل بليون هذه بجت كده وأهان لها حتى لم يدروه عندي لها. دولة هذا. وحنا نهاي أنت إن نسكة خير هل بليون نسكة حتى بجت كده كيري؟ مركا ظروف تأسيس كشرتها لكن حقوه هرب الصعدة. سيد هذا ركتين. دخلك الدال كنا بجت كحب هرجو سعلا سنة كاستا 30% 40% أيها بجت كيو كرا دخلك جودة الدال كنا فور كدوات أيو هذا مريا بقول كي بأفر كدوات أيو مريا 3.8 وحنو عاسو مريا أدب في عيها يتوبيو كلا هذا أفريقيا ملاه وجوهر هي بقول كي بتوبن ويدخلك تبديك الدالكو een aad bay afrika ugu dhowdahay number 1 inay noqoto east africa aad bay u fiican tahay wadamada east africa oo dhan een dhaqaalahoodu waa koraya anakuuna waa ka waa inakuuna si fiican baan u soconaa marka een duruftaas soomaaliya ku jirto dadkii wax ka bedeli lahaa dadka wax soo bartay waa idinku ka mid tihiin ee runtii soomaalidu hadaan xagga saxaafada u soo noqdo waa la kala bogan doonaa een Soomaalidu waa dad saxaafadeed waay oo manta bulsho saxaafadeed weeye een odayaasha hadda laga sheekeyay Khalid Macow iyo Dhicis oo professorka iyo een waxay wax barteen xilli aad u qiimo badan waxa la yaaba Soomaalidu hadda markay Europe isu tagay markay tagto u sheegay waxay ku leeyihiin een waxbarashadu waa free ayay leeyihiin wax fiican baa dalkan ka jira okay social service baa la bixinaya dadaa wax la siinaya waxa wa ka horreen inaa inta wax barashada free ka dhignaa qofka lacag la siinayo hata hadda lacag lama siiyo Europe taa Soomaalidu ku yaacayso wax barashada free ah laakiin qofka lacag lama siiyo free ma qeyn ku ground school ka free ah laakiin lacag lama siiyo dawladdeenu lacag ay siinaysaa hadana isagoo aan deyn ku dhiganayn hadana jacada mushaar amal buu ku qaadanayaa hata adduunka wali qof gaarin male I don't read ma anagu ma xasuusto meel taas oo kale ay ma jirtaa ma jirto adduunka oo dhan hata maanta ma jirto meesha dalkeenu maray qofka jaamacadda idinkoo kala dhigta jaamacadda free buu ku dhiganayay chief baa la siinayay lacagna waa la siinayay bukad ma la siinayay wali adduunku halka ma gaarin dawladdaas aan dubin dalkaas aan dubin marka laakiin intii ka dambeysay marka waxaan uga socdaa wixliyada odayaashan hadda macallimiinta idii ay ka soo baxeen wixii ka dambeeyay waxbarasho jaamacadeed oo formal oo saxaafadeed lama dhigin idinka u horeeyay iyadoo Soomaalidu ay leedahay warbaahin aad u ballaaran iyadoo ay leedahay wariyayaal aad u badan oo shaqeeya haddana ma jirto cid kulliyad ka soo baxday jaamacad ka soo baxday ma jirto idinka u horeeyay marka ay hoob in aad field weyn industry weyn oo warbaahineed baa jira jaamacina ma jirto marka waxay idin ka horeeya bright future future aad u fiican ayaa idin ka horeeya oo aan qof idin tartami kara aanu ku jirin fieldiga aanu ku jirin marka laakiin dadaal iyo waanigii maalintii idin lahaa haddii rag khibrad leh baa jooga laakiin aan jaamacad ka soo bixin challenge marka ama waa idin kala boobi doonaayo wax ka fiican oo baa noqon doontaan saas ay hobso saas aan rajaynayaa marka waxay idii qaadan doonaa TV-yada iyo kulli anaguna in badan oo kamid aanu baahan anagu hadda qarkood wariyasha waaweyn qarkood Yusuf Garaad iyo waxaan isku haynaa af Soomaaliga sax I don't know af Soomaaliga ma barteen af Soomaaligu very important shaqaladii laba dhacayay iyo ya hata baarlamaanka way weydiin ma maqleysay
way weydiyey waxa ila jornaalka af Soomaaligiisa waa khaldaya marka ha marka waa u baahnaa dadka qoyahaynina waa u baahan een kullay waan jecelahay halkan inay fadhiyaan oo lagu soo marti qaado een agaasimaha TV ga iyo agaasimaha Sona iyo agaasimaha raadiyaha waxay ahayd in la marti qaado way dadka practical ay diisinaya mostrayada weeye Cabdiraxiin ba hadda mas'uuliyadda qaadan doona haddii isagu keenay way waynu iskiin baro oo mar labaad idii geeyo waa la idii bari doonaa structure-keygu sidii u sameeyay yahay shalayto mar dhaweyd baan furnay news room oo shalay waxa la war Yusuf Garad noo raadiyo news room iyo wuxuu taagan yahay rag aan ha baro laakiin alxamdulillaah maanta inuu inoo joogo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay structure-ka aanu dhisanahay ayaa la idii tusi doonaa warbaahinta dawladdu qaybaha ay ka kooban tahay qayb kastana waxay leedahay job description bay leedahay oo xataa la idii qaybin doono moobilkiina la idii ku shubi karo aad arki kartaan marka from now on aniga wasaaraddaydu way u baahan tahay dad highly qualified way u baahan tahay for example waxaan u baahanahay dad social media ha tafku ah oo waayo warbaahintii hadda xataa waxaan maraynaa inaan TV-ga ka guurno aan warbaahin danabeed baan furnay waax la dhaw warbaahin danabeed digital media marka telefishinka intaa warku gelin kan anigu hadda aan ku hadlayo maybe uu soo galaya hadda isagoo wali telefishinka laga daawan marka in dadkii markii hore telefishinka ay daawadaan mobile kay daawadaan marka inaad la jaan qaado weyn marka hadda laga bilaabo diyaar waxaan u nahay inaannu practicalayda ku fiirino inaannu qofka aanu qaadan lahayn markuu hadda soo dhameeyo inta kale party time xitaa nagula shaqeyn kartay qaarkood qof kasta oo waqti haya oo doonaya party time inuu nagula shaqeeyo systemka sii barto diyaar baanu nahay from now on waxaanu kale oo doonaynaa oo runtii doonaynaa barnaamijyada aanu soo saarayno maaha kuwa cilmiyeysan daraasad kuma fadhiya waa waxuun maareeyan ka qabtay qaalidna waa ka qabtay waa soo daayay waxaanu doonaynaa dhibaatooyinka social problemska Soomaaliya ama problem kaliya maaha siday ku horumar karaan hadday tahay siyaasadda dhaqaalaha arrimaha bulshada caafimaadka daraasad inaad ka soo samaysaan daraasadahaas waxaan idii ogolaanay inaad idinkoo laba inaad barsati karaysaan oo telefishinka timaada oo jeedisaan oo tirada waxaan kasoo sameeyey Soomaaliya kansarku muxuu ugu badan yahay cusbitaaladaan tegey cusbitaal kansarkaan tegey dhakhaatiirtaan soo wareystay waa soo baaray waxaan idii xanuunka xaguu ka yimid waan baaray macuntada ma hawada ma may daraasad la sameeyo daraasad cilmiyeed ee mid kale la sameeyo dhalmada iyo hooyada laga sameeyo dhimashada mortality rate-ka laga sameeyo hadii ay booyada ka leeyahay anything oo bulshada la xidha dhaqaalaha hadda aad buu u kobcayaa laga sameeyo wasaaradda maaliyadda tagto agaasimaha wareysato dadka xirfadlayaasha wareysato dhaqaalaha dalka sidee loo kori karaa waxyaalo daraasad ku xidhiidha daraasad cilmiyeed way qabyaaladda Soomaaliya ay u jeceshahay waayo ninka Soomaaliga qabyaalad ugu dhimanaa oo aanu ugu dhimanayn qaarkood qaranka maxay aaminsan yihiin maybe waxay aaminsan yihiin in qabiilkoodu difaaci laakiin dawladdu aanay difaac dad kale dawladdu difaac dadka adduunku waxay aaminaan dawladda dawladda ayaa damaanad u ah marka qofka hadduu damaanad waayo maybe inuu qabiilkii damaanad ka dhigtay waa weynaan soo baadho dabeedna sidii lagaga bixi lahaana taladeedii keento marka daraasad cilmiyeedyada haddaad koox ku keentaan iyo haddaad qof ku keentaanba waa laydila fiirinayaa qaybaa arki doontaan oo productionka wuxuu inay value leeyihiin ayaa idila fiirin doontaa markaa kadibna waa la sii dayn doonaa adigaa sii dayn karaba adaaba representation ka samayn karaba marka intaad koox samaysaan daraasad samaysaan kolley sida loo qaado ay runtii inaad fikir ka haysaan Yusuf Garad waa kan waxaad keenaysaa inay balance yihiin waaye balancigii soo samayso dhammaan stakeholderski ama dadkii ay khusaysay wax cilmiyeysan ninkii keena waa sii daynin ugu dambayn fursad kasta oo suuragal ay siinayna meeqayna la joogayaa لح بلودي نور شوية أوكي جود من مركز قاركود وعشان وده سمي صندونا وريال كلو بدن بان كيني دونا ورباهين تقاركا كسو على
ويقولون إذا لحد الدونة وحن كين يقول دونة أقاسم ياشة تي في هذا سوماليا أن كين الدونة عشان لو عارس ليه هاي هل كان مصر في عنا وكسب أي سنة برحدة أنا بين كيف فري سنة وحكام تشاتشلانا والله سمعين يا مركها بين أن كدي قدونة هذا أنا ويجي سمعين أقاسم هاي يبا تدوانين قدونة إن شاء الله تعالى هل وحبان فيرنا إني معلمين تصورة قال كتاع وحصاص عطا مركها بين نداس وحيدي كنا أقاسم ياش التي في هذا تي في هذا يو إذا عضه سي يجي لفت جود بك السوق يبا سوق اللي قلت ترتمي ياتين مركها إني إذا أركان هي مهمة مركها هنا أنا ذهب كان هينا أنا كل وحواك قاضي يا والله إذا كنت ترتمه أنا مشوا والله إذا كنت ترتمي دونا مركز هل متبان فيرنا يا أتسي وي يا حدوس ورجال يا هاي أنا جو حد وحن وح وحن ودنا سنة جورة دي لحدنات قرن كصومالية حرن مديس أساس صعطة كتر يا سجال بان صاحو سنة تون 2020 وسنة جورة دي لحدنات سنة جورة هذه يتشير وحلي نلاش بري هذا كإنترفاليس بيلاد marka 20 years micna ileeda micna weyn ileeda wa qofkii oo majur qaan gaaray weyn okay 40 years na micna ileeda marka dadka badana anbiyaada ya wax iyo lagu soo dajiye weeyo majur waay qofkii markaas aqoontiisina uu soo qaatay wa kaasa wa very majur waay 60 years marka waxa la dhaa super majur waay wa marka uu wax dambo aqli iyo cilmi u dhiman ya majir la jirri ka wax ka weydo waa dhira wax ku jiri waa marka inkastoo qarakeenu burburay waa la ino xisaabinayn sida Ethiopia ma iska goyna 30 kii saaro 20 Ethiopia todoba sano talyaanigu qabsaday oo gumaysi ay gashay todobadii way iska goysay waxay soo socotaa tikii hadda waxay soo socotaa laba kun iyo 12 ay mare ay hoob hadaan saa isiga goyno marka 60 jir wali ma gaarin madaxweynaha kala tashadoona war waxaan waa khasaarne ya hana la ka gooyaan dhihido ya laakiin hadaan la ka goyin hadaan la ka goyin 60 jir baan 60 jir doqonaanahay marka oo waxaanahay 60 jir khasaaro 3 sano khasaare baanahay oo doqona marka waxaan hoggaaminayaa xuskaas excellent waxaan doonaynaa 60 guuradan inay noqoto mid weyn oo ballaaran oo gobolada dalka oo dhan si weyn looga xusay waxaan soo qaban doonaa ciyaaraha gobolada ciyaaraha fanka gabayada heesaha ciyaar dhaqameedyada oo tartana aan gobolada ka soo qabanaynaa muqdisho marka la gaaro 26 juur 10 juulay 7-aadka xurriyadda waxa iimaanaya dad finalist number of finalists waxaan qaban doonaa waxbarashada kadiska waxyaalahaas qaban doonaa aada loo abaabuli doonaa in the coming 6 months marka waxaan rabnaa wariyashan bisha 10 bisha may inaan nasiisan oo gobolada u dirno oo xafladaha nagala qayb qaataan oo nala duubaan bil fasaha gobolada idii dirno iyo degmooyinka soo qabataan Thailand hay'ada meel walba marka haday iga ogolaadaan warqad official ina waydii soo qori ina marka gobolada u qaybin ee dad professional ah qof qof baan noo jiray laakiin dadkan jaamciinta wax soo qora dad wareysta nin fan raadiya gabadh buraanburaysa raadiya soo tartansiiya quraan ku soo tartansiiya ciyaaraha booming ka dhiga social media booming ka dhiga ya marka kadib xamar hadhow soo galaan markii 60 kala gaaro marka taasna way iga codsi inaannu isticmaalno markii ugu horeysay oo ay shaqo galaan gobolada tagaan degmooyinka tagaan nagala qayb qaataan weynaynta maalin dhexdan guurada qaranka Soomaaliyeed warqadna way idin soo qori doonaa ugu dambeyntii tushka
إجابة فكتوي مركا أنت أصلا روتي جعل هاي بروفيسوريسكا قيهندا وسيركا أنك شرف بدن دي هاي أنك كفر أحسن ديار بنو يدين هاي وعن قاعد سنة يا جاسمياشة جاسمها جودي يا جاسمياشة كوش قدرة تد كان إن جروب سلوك قيبيو ينوس روم كل جيو توابرو سكو هذا سيو لجيو سوشيال ميديا أو عنو عاد عليه وقابنو inaano u helno dad qualified ah wax googooya markiiba intaan hadlaayo soo galiya hawada aanu ragna waa haysanaa ninkan kamid yahay laakiin la helo rag ka badan iyo gabdho ka badan la geeyo hadda in a week waxaan keenin doonaa escape in aanu inaanu conference ku galno أدون كما دماء قيهانين بدن جيران آن تلفيش قرأك وسمينو سكيب إن آن وسمينو شانال تو أو عريمها بلوشادة كهلا أيانو سمينو دونا سوماني ناشنال تي في شانال تو آن سمينينا أو دادو قبا حانا هاي أو وليبا تشعلنا يكون ور إيو هبلا هالك كهلا إيو واح سوشال كوسا أبسان في لما قبلها إيو عرورتا إيو عرورتا مجدان تشلاد عرورتا إيو كوسا أبسان إن آن كسمينو واح بلوشادة runtii ay horumarkeeda iyo ku saabsan aanu sameyno marka hadalka waxaan ku soo gabagabeynayaa dadkan waan u baahanahay saxanka dahabka aad noo keetay